Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland ayaa shaacisay gobollada ugu daran ee abaartu weli ka jirto, iyadoona hay'adaha jamciyadda qurumaha ka dhexaysa baaq u dirtay. Warbixintaasi waxaa garow weyn uga soo dirtay wariyahayaga Sacdiya Daahir Noor. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland ayaa shaacisay meelaha ugu daran ee ay abaartu haatan saameyn ku leedahay, waxaana wasaaraddu qabatay kulan looga wada tashanayay sida wax loo gaarsiin karo dadka ay abaartu saameysay. Kulankan ayaa lagu soo casuumay maamulada meelaha abaartu ay saameynta xoogga ku leedahay haatan. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Juba ayaa waxa uu sheegayaa kulankan iyo ujeedada ay wasaaraddu qabatay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda hoose horumarinta reer miyiga waxay fududeynaysaa, hagaysaa, loona baahan yahay in wax la gaarsiiyo bulshooyinka la rabo in wax loo qabto. Sidaa darteed maanta ajendaheenna iyo ujeedada ugu weyn aan halkan isugu nimaanayna waxa weeyaan inaan wax ka qabanno meelaha hadda aan soo cayimnay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Jimcade ayaa sharaxaad ka bixiyey gobollada haatan ay xaaladda darani ka taagan tahay. waxa weeye Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba abaar baa ka jirta. Roobkii guga iyo dayrtu waa way yaraayeen. Waxaynu ognahay hadda dhul aan ku watixin inay jiraan. Waxa ugu darana waxa weeye gobollada Sool, Sanaag, Nugaal qaybteed, Bari, Mudug oo ah Cadduunka iyo ilaa intaa hoose meelaha hawdku waa ladan yihiin ee sarsare, roob baa helhelay, yanada waa la isugu tago wixii adduun haaday. goordhow in ay ama biyo la-aan ama cunto yari ay soo wajihi doonto ama xoolaha haato ama dadkaba ha ahaatee. Waxaan u qadanaa un abaar guud jirto. Waxaan rajaynaynaa in hay-adihiina qolyihiina wakiilada ka hay-adaha anuma garanayo inaad decision makers tihiin iyo un waa qayladhaan. Horena waa loo sameeyey saddex bilood ka hor baan umanaya ba qayladhaantaasi madaxweynaha iyo dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Xirsi Jimcade ayaa sheegay in dadkii ka barakacay deegaanka Tuguraaq ee gobolka Sool ee ay colaaduhu ka taagan yihiin ay haatan iyaguna xaalad adag ku jiraan. waxaa jira iyana colaadii kasoo cusbanaatay Tuguraaq, ummad fara badan baa ku barakacday, ilaa haddana wax la gaarsiiyo ay hay-adaha gaarsiiyeen dima jirto. anuu kolay mugi iyana waxaa rabaa dee in UNHCR baan umanaya ba wax wadwaday iyo UN OCHA de waxaa rabaa in halka dee wixii laga gaadsiiyo ummadda iyo loo gurmado waa muhiim bay anaga ila tahay. dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada Puntland ayaa qaarkood haatan cabasho muujinaya, waxayna sheegayaan in baadkii iyo biyihii ay soo yaraanayaan oo xilli abaara fooda la geliyey. Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC magaalada.